shacabka soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ku guulaysiga dacwadda badda ee kenya iyo soomaaliya u dhexaysa. warbixintan waxaa noo egaya wariyaheena cabdirashiid sandheere. iyadoo 9-ka bisha sebteembar lagu ballansan yahay in dacwadda badda soomaaliya iyo kenya u dhexayso ay dib u furanto ayaa waxaa arrinkaas aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka ku dhaqan caasimadda muqdisho. shacabka ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in soomaaliya ee baddeeda ay dib u soo ceshan doonto, maadaama ay iyadu leedahay dowladda soomaaliya ayaa dacwadda ku aadan baddeenna waxa ay ka qabtaa kalsooni buuxda. waxay maxkamadda marka ay furanto ay ka rajaynaysaa in natiijo ay ku qancaan shacabka soomaaliyeed ay ka soo baxdo. badda soomaaliya oo ay kenya ay muranka soo gelisay ayaa waxa ay xigtaa xagga dhulkeena, waxaana matalaya dowladda soomaaliya qareenno heer caalami ah iyo sharciyaqaano soomaaliyeed. maxamed cabdi ismaaciil iyo axmed cali oo labadaba ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen badda ay soomaaliya ee leedahay ee muranka gelisay dowladda kenya. wallaahi niyow waxyaalaha la yaab kale damaca kenya hortadee wax la qaadan kara maaha. waxa weeye kenya dee nabad ilaalin bay noogu timi hase ahaatee inay iska caashaqdo dhulkii soomaaliyeed wax dadku qaadan kara maaha. waana baayasnimo in laga aamusaa. waxa weeye innagu dee dal nabad ilaalin laynoo geeyey dhulkiisa kuma murmi karo. waxaana u malaynayaa haddii dee ay siibo joogi lahayeen waddanka ku wada murmi lahayd. marka waanu garab taagannahay anagu dowladdeeda. waxaan horta 3 fariimood baan dirayaa arrintan. bani waxaan diray madaxweynaha. madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweynaha mudane madaxweyne arrintaasi ciyaaray kuwa noqon baddeenii dhulkeenii kasoo celin kenya. kenya fariin baan faray waxaan leeyahay waxa iga haddii faraha ka qaadi weydo dagaal libaax baan kusoo ceshan doonaa. soomaalida waa mid ilaa raas caseer ilaa iskambooni waxa iguma soo ceshan cidna maanta laguma qabsan karto. maxkamadan ku qaadanaynaa. cabdishakuur xuseen maxamed oo ah wariye qora ah ayaa dhankiisa waxa uu ka warramayaa soomaaliya iyo dareenka ay ka qabto badda in dib loogu soo celiyo gacanta soomaaliya. waxaan maanta dareemayaa dareen runtii aad u xanuun badan. maal haddiiba la soo hunguriyeyey qayb ka mid a dalkayga hooyo waxay ila tahay anigoo jirkayga qayb ka mid a la yidhi waa la goynayaa ama waa la qaadanayaa, taasina suurtagal ma aha. waxaan runtii xaqiijinayaa maanta inaan dareemayo sida qof waalidkiisa walaalihiisa iyo dadkiisa oo dhan ay laadeen oo ehelkiisa oo dhan ay dhammaadeen sababtoo ah dalkayga hooyo waa qayb aniga iga mid a, waa qayb aanan ka tanaasuli karin. waxaana runtii aad ugu bogaadinayaa dadka soomaaliyeed ficilkooda wanaagsan iyo aragtidooda wanaagsan ee ku aadan sida ay baddooda u difaacan lahaayeen, sida ay xagga ay u leeyihiin inay dalkooda dadkooda ciiddooda iyo baddooda difaacdaan ay u muujiyeen. baraha bulshadana dabca waxaan aad u arkayna dad badan oo soomaaliyeed oo aragtiyo wanaagsan runtii arrintaas ka dhiibanaya. daahir jaamac faarax iyo zakariye oo labadaba ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka warramayaan natiijada ka dhalan karta dacwadda u dhexaysa soomaaliya iyo kenya. wallaahi way iska caddahay, way cadda arrintaasi, waayo wareeggii hore soomaaliya ku guulaysatay wareegga labaad bisha 9-aad sebteembar iyadana waxay u badan tahay in soomaaliya ay ku guulaysato. arrintaasi waxaad og tahay dowladda kenya 4 bilood ee ugu dambeysa cadaadis xoog leh dowladda soomaaliya saartay si arrintaasi ay uga hesho siyaasiyiinsa u hesho si u hesho dad maaragtay ay kala hadasho. magacaaga saddexan soo dhowo tv s b c maxaa yani dacwadda soomaaliya laga filan karaa salada? magacayga saddexan waa cabdisalaan maxamed xaashi degan muqdisho. kolley horta waxaan jeclaan lahaa anigu inaanan wadahadal lala gelin ba gabi ahaanba kenya, maadaama aynu badda inagu iska leenahay maba aaminsani in wadahadal wax la yidhaahdo lala furo kenya. habase ahaateeba haddii ay dhacday waxaan filayaa inay boqolkiiba boqol ay soomaaliya ka guulaysan doonto badda, saas ayaan rajaynayaa. cabdirashiid sandheere, raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho.